soo dhawaada haddana waxaan idin diyaaray maanta kilib ku saabsan OneCoin. Waa maxay OneCoin? Maalmahan waxaa jira dad badan oo campaign ku jira oo kusoo wacaya fiidiyoyada ku sheegaya ku leh hal mar baad tijaar noqonaysaa, wiigii intaasaad helaysaa, intan baad ka dhacaysaa, lacag badan baad sameynaysaa. Haddaba xaqiiqdan idin waramaya waxa weeye wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Waxaa xaqiiq u ah meeshani OneCoin markeeda hore waxay ka timid Bitcoin. Ninkii Bitcoin markay aasaaseen ma jirin wax la yiraahdo kaale laba qof soo qabo, labada qof 690 euro ha bixiyaan, kadibna nin kasta ninka kale wuxuu sii helata 10% buu ku leeyahay. Lacagtaada 10% boqolkiiba marka aad heshana 60 meel baa lagu gelinayaa lagu leeyahay. 40% adaa qaadanaya, adigina cash kula ma bixi kartid. Dhinaca kalena waxa lagu leeyahay haddaad cash la baxs tiraadina canshuur baa laga qaadaa, haddaad canshuurta tiraadina waa ina xagga kale ka wareegta. Marka waa complicated. Meeshan waxaa ku jira oo ulajeedada ay tahay dadka ugu sareeya lacagta laga qaaday 690 euro oo lacagta ugu hooseysa tahay in dadka kor jooga ay noqdaan dadka mar walba faa'iidada helaya oo lacagtaas kor u dagaalamaysa, adiguna aad noqonayso ninka u dagaalamaya ama u dadaalaya 690 euro laga qaaday. waa haddii ahayd dad baa waxay bixinayaan 1000 euro 2000 euro ayay geliyeen, waxaana laga dhadhacsiyay in markii la gaaro 2018 October inay meeshaas waxa ay gateen waa nin dhagaxyo gato la mid yahay. haddaad dhagax gadato dukaanka tagto waxaad lagaaga iibsanaya waa dhagax waa dhagax. marka 2018 dhagaxyadoodun baa leeyahay waxan qiimo ma laha. marka waa uga digayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iska ilaaliya arrintan, waa khatar weeye, hal iska ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.